لاس عالم قلبتان واحد ننكب وقوي اللامي وقب حينا دقمده يقوري هل كاسو نقب بلامي يتحناها شيكوين كساهن كدلتير تعب كبيرها اسي سي خاتمو عركو قلبتان واعوكان يهي ودرورها قوقو واكويتش هاول بكاون كمايا لاس عانو هدية دافتو أري عدية سمكاب وكو فود ديسكو هيا أنسا سوكر فوقين لحدن كيلومتر أو سعودة مغرب قابن أيان سوق غرني دقمدة يغوري أضرورها قوقو بيا ديغيان إلا عيون كو تكونس بربر أرديان aanu xalay barinay degmada yagoori barqada waxaanu dhanka koofureed ka aadayna halka aanu san tageyno ee beeraha sin dhowe degmada yagoori beerta sin dhowe waa beerta ugu wax soo saarka badan beerahan aan ku sugannahay walow ay kal hore saameyn ku reebeen dagaaladii maamulkii koobtanka arimin iyo dadka deegaanka iyo roobka duufaanti El Nino balse hadda waxay u muuqataa mid ka soo kabanaysa biyahan qulqulaya waxa reerada roobkii xalay helay deegaanka oo ka soo rugmanayay toga kuwaas oo ku shumay ceelkan hoose halkaas oo ay ka qaadayeen tuubooyinkan caaga oo geeniya gudaha beerta kuwaas oo waraabinaya abuurka beerta waqab cajiib oo looga faa'iideysan karo biyahan xareedda ee toga ka soo rugmanaya waxa si xusid mudan in xilliyada jiilaalka ama uu guro togan la isticmaalo ceelkan beebkan loo adeegsaday dabdhaliyaha qoraxda waana habka ay biyuhu ku gaaraan beerta xilliyada jiilaalka isha ceelkan kuma koobna beerta oo keliya balse reer guraaga iyo miisyada goobtan waa kuwa si maalinle uga faa'iideysta qasamadahan burqanaya iyo wastooyinkan buuxa inkasta oo ay tahay maalin jimcaha oo ay kala maqan yihiin shaqaalaha beerta balse beertan waa midda ugu tacab soo saarka badan xilligan sida uu sooyaalka beereed iyo wax soo saarkeeda iga sheekeynayo maxamed xasan warsame oo ah mulkiilaha beertan bismillaah sallallahu cala nabiyina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay saddexda bisha shanaad 2024 waxaan oo jimcaha waxaan joognaa beeraha Sindhoobo oo ku yaala deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool ee waxa halkan nagu soo booqday oo booqashadiisa uga mahadcelinayna wariye Najiib oo ka tirsan reer Yodelchir aad iyo aad baan wariye Najiib kaaga mahadcelinayna booqashadaada aad na soo booqatay hadii aan kaaga waramo beerahan kuwoodii u horeeyay waxaa la bilaabay 1997 dadkii u horeeyay iyo ceelka markaas la qoday intaas marba maalinba intaas dagaaladii ay yar saameeyay oo hoos u dhac weyn keenay oo suuqyadii iyo dadkii shaqaalihii iyo dadkii ka shaqeynayay iyo wixii oo dhan baade wax yeeloobay marka aan ka baxaa waa beero waaweyn oo aad u waaweyn beeraha kuwa ugu yaryar beeraha waxay ka kooban yihiin ilaa 20 hektar waxaa ka baxa dalagyo kala duwan oo qudaar leh geedweynta qutarda geedweynta leh sida liin macaanta liin dhanaanta babayga cambaha afakaadhada maxaan ku yidhahdaa liin dhanaanta cabashooga waxaa kaloo ka baxa mooska ayaa ka baxa isaguna waxaa ka baxa qudaarta yaryar ee cash group-ka la yiraahdo iyagana sida basasho oo kale basbaaska oo kale yaanyada oo kale waxyaalahaas oo kale waxaa ka baxa iyagana dalagyada la cuno ee baal kale sida galleyda iyo digirta iyo hadhuurka intuu ka baxaan waxaa kaloo iyagana aan beerna oo ka baxa
calafka xoolaha cawska oo kale mid dabiici ah oo kuwa dabiiciga ah iyo kuwa la beero sida malatatu iyo sudan garas waxyaalahaas oo dhan baan beernaa waan kaydinaa waan iibgeynaa waxaan u iibgeynaa sida badan inta badan suuq ayagu waa laascaanood mararka qaarkoodna waxaan geynaa waan dhaafinaa oo sida cawska oo kale meelaha dekedaha waan geynaa markii xaggan boosaaso oo kale berbero oo kale meelahaasoo kale waan geynaa waan halka soo dalbadaa cawska sidoo kale marka ay abaaruhu dhacaan cawska waxaan ka iibinaa xoolo dhaqatada kuwa xoolaha xanaaneeya iyo kuwa miyiga intaba waan ka iibinaa waxaa kale oo iyagana aan samaynaa kayd mararka qaarkoodna waxaan kaloo samaynaa iyagana raashin sida galleyda oo kale iyo cawska iyo mid nafaqale aan isku dardarno oo aan shiidno oo la baakadeeyo iyagana waan samaynaa oo iyaguna guri bay meeshu leedahay gurigaasay joogaan gurigaasay yaallaan halkaasaan ku kaydsanaa wixii iiba halkaasaan ku iibinaa arrimaha qaarkood waxaa naga caawisay sida mashiinada iyo guriga iyo waxaa naga caawiyay hay-adda fow iyada ayaa trainingnana siisay qalabkaasna naga caawisay sidii loo farsameeyo iyo inkastoo hadda dee guriga uu naga yaraado hadda khasaare weyn uu nagala soo kulmay cawskii markii caws badan aan beernay guriga uu nagu yaraaday suuqiina wuu yar xumaaday uu naga yar xidhmay xoolaha yar istaagay xoolihii kale ee xanaanayn jirayna iyagana barwaaqa u baxday oo markaa sida awgeed sidaan arki doono cawska beerta oo dhan bu dhex yaalla isagoo aan habaysnayn oo dee meelihii lagu habeynayay iyo oo ay maxaanku yidhahdaa ay ka yaraadeen wax soo saarkayga waa intaas intaas ayaanu soo saar marka laga soo tago wax soo saarkeeda beereed haddana waxaa jira sababo hoos u dhigay in si fudud loogu iibgeeyo deegaanada soomaalida iyo dibadda sida uu isle maxamed igaga warbixinayo waxaa ka mid a meesha naga haysta marka u horeysa horta cillad weyn baa waxay naga haysataa xagga beeraha marka u horeysa cilladda ugu weyn waxay naga haysataa xagga beeraha cilladda koowaad xagga biyaha naga haysataa waxa weeyaan shan bam oobaa waxay ku jiraan ceel yaroo gacanta lagu qoday ceelka tog baa soo gala marka roobku da-o wixii qashinkii iyo daadxoortii iyo dhirtii wixii uu ay biyuhu wadeen ceelkii bay gelayaan ceelkii markay galaan qashinkii ceelkii buu gelayaa wixii bam meesha ku jiray oo dhan wuu xidhaya qashinkaasaa xidhaya biyihii halkaa bahalid bamamkii way ciladoobayaan bamamkii markay ciladoobaan biyihii de biyama soo baxayaan marka halkaa cilladda koowaad waa ceelkaas waxaan u baahnaan lahayn marka in lala ka caawiyo ceelal cusub oo rigaga oo aan markaa biyuhu iyagu gelayn oo biyo nadiifa keena qodobka koowaad ka weeyaan qodobka labaad waxaa iyagana cilada naga haysataa xagga qalabka beeraha fala ama gooya cagafyada cawska jaro oo kale iyo cagafta dhulka qodo oo kale cagaf ma taalo dhulkan eriyadan markii halkan garow waa loo doontaa cagafta markii beeruhu cagaf u baahdaan garow waa loo doontaa marka taa cillad weyn baa naga haysato xagga wax soo saarka naga haysato wuxuu ku odhaanaya de ninka garowa ka yimid intaasoo kilomitir soo intaasoo shidaal ay kusoo baxday wuxuu odhaanayaa hektarkii 600 baan ku qodayaa hektarkii 800 baan ku qodayaa marka taasna wax badan ma samayn karno oo nooma suurtagal maaha inaad markaa dhul badan beertid iyadoo dhulkii lahayo oo biyihii lahayo oo maxaanku idhaahdaayey baa waxaa awooda xaggii qalabka cagafta waa cilladda caqabadda labaad weeyaan caqabadda saddexaad waxa weeyaan meesha taallaa aqoontii dadka in la koriyo oo aqoontii dadka ayaa yar cuduradii daawooyinkii sidii loo isticmaali lahaa ayaa iyadana caqabad naga haysataa marka ay haddeer cuduro ay ku dhashaan beerta inaanu dhakhtar u doonanno magaalooyinka fogfog hargeysa garoowe xamar dhulka inaanu u doonanno marka intii dhakhtarka la raaraadinayo iyo kharashka ku baxaya iyo waxa meesha kasoo baxaya markaan iscunaya xagga aqoonta cudurada ayaa iyaduna caqabada saddexaada
عقبات أفراد وحويان سير كلف تجيسا إن ماش اللي جاك هنا يو سير كلف تجيسا ماش اللي جاك هنا يو أو محنكو إلى هذا ي هدو سير كان يريار هان لها يو هدو كواوين هان لها با إن يود كسير لقو مسمى يو تلف تجيدا وعقبات يودنا شرطة أو محنكو إلى هذا ماش تالا مركا عقبتها أقوى وين وحصوصار كحكيا واتاس عقبتا شناد يدنا ماشي شوكتها هو يعني سير كلكينو وان تيدي ستيار دور بانشرين مركا وحلقا يبين يا سير عن تيال حين هدو دون وحلقا يبين يا سير تد كان حسطوه هم بروفيشنال حين وبيرها عقون ولا حين با سير سوق هذا نيا ميل ميل أنو حقا العجل كرهات سنة يا سير نو كنا سير هدو دون لول خديلا يا لكينا يا سير آن سير كهارين بلكينا يا سير آن عيدم با أما كوه بونا أم عملا دان أم كوه بونا يم بلكينا يا تالف تيجي دنا يدنا عقبت ويا نو مرر كقار كود بي بي محنكو إلى هذا كقيب قاتا عقبت دو قدام بيس آن حس كرو وحوي يا آن لول كنوا لول حوللي أو ريرمي ودكين يا هاي وحامر أنت بدن عقبه نجاتي ما دا مركا أو دا قيارة ذو وحرير مية ماشي شو جاي يحوله هل كان يسوق إيمانه يعني ماشي سلك ملها أود أمال هنا إنه لا لو عطني هكتر أما شن يطمن هكتر أما صدنا يشان هكتر أما صدنا هكتر عن سلك وحنا تألف تيجي دا حوله هو الندبان ضد كي حولها لها شركة هجية يعيدك على نسميتشرو waxay sameeyaan xoolahi ku soo deynayaan mararka qaar kood baa nabad gelyo xuma halka ka dhacda taalaftigoodana caqabad inay beerihi fidaan oo madax la baxaan taasna way ka qayb qaadanaysa marka caqabadaha soo dhan marka la soo ururiyo waxay u baahan yihiin in dhaqaale la helo gacan qabad la helo cid la helo halkan hay'adda faw oo nu mahadcelin inuu wixii ay naga tartay cabashooyin badan ay naga jireen ayaa halkan noo timid markay iyadu waxay nala joogtay hadda 4 sano marba inta ay waxay qabatayba marka xogaa dhowr seminar kasoo tacabka kasoo gaab beertan haddana waxa jiray si maalinla looga soo guray beertan oo ka mid yihiin cawska iyo balka kuwaas oo la geeyay maqsinkan faaw ka dhistay goobtan kaasoo inta lagu shiido makiinadahan ay hay'addu ugu deeqday beerleydan lagu qudiyay meesiyada xoolaha halka badankoodana loo iibgeeyay qaar ka mid ah deegaanada SSC iyo dawladda deegaanka Soomaalida waxa ay siiyay يا مكانك يا ديش غيني نجيب حسن فنح 40 دلجت دقمه ديغوري.